warsaxaafadeed ay soo saartay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay inaysan aqbali doonin wax ka beddelka iyo dhimaasirka dastuurka Soomaaliya kaasi oo dhawaan la filayo in baarlamaanka Soomaaliya uu codeeyo dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay wax ka beddelka dastuurka ee haatan socda uu yahay mid meesha looga saarayo dastuurkii lagu heshiiyay isla markaasina lagu beddelayo dastuur cusub kaasi oo ay ka dhex eeganayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya masalix gaar ah sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in wax lala yaabo ay tahay wax ka beddelka dastuurka ee haatan socda loo adeegsanayo heshiiskii madasha wadatashiga qaranka kaasi oo Puntland aysan qayb ka ahayn sidoo kale Puntland ayaa warsaxaafadeedka waxay ku sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya uusan awood iyo sharciyad midna u lahayn dhisidda dastuur cusub dhanka kale Puntland ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga digtay wax ka beddelka dastuurka inuu ku adkaysto taasi oo sheegtay inay ka dhalan karaan cawaaqib xumo waxayna madaxweynaha jamhuuriyadda ugu baaqeen in wax walba la isku dayo in wadahadal lagu dhameeyo warsaxaafadeedkan Puntland ayaa wuxuu ku soo aaday iyadoo maalmo ka hor madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Farmaajo iyo Shariif ay soo saareen warsaxaafadeedkan la mid ah kuwaas oo ku sugnaa Garoowe warsaxaafadeedkaas ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa bannaanka ka ahaa isla markaasina aan qayb ka ahayn Puntland dastuurka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay waxay soo tariyay dooda ku aadan wax ka beddelkiisa waxaana la filayaa in maalmimada Arbacada baarlamaanka ay u codeeyaan wax ka beddelka afarta cutub ee ugu horreysa Sakariya Xasan soo hoyday Dawan TV Muqdisho.